waatu madaxweynaha ku saabsano hadii sharci toole aad lagu dhisay maanta markii lagu yimiday waxay ahayd in dadka madax ay soo gelisay ma ahayn waxa ina tiraahdo warkii ila dagaalamay baan siinayaa in taa xaq baad u lahayd dabcan la iskama tanaasulo waa la kala goostaa xuquuqda siyaasiga waa la kala dhacsadaa anu gudiyaas waxaan ku magacaabayaa gudidi tanaasulaadka sharaf iyo karaamana ma nooma yeelin abdullahi maxamed somali wax qof iminka xisbiga ku soo biiray maaha waa ragii xisbiga lahaa madaxweyne muuse biixi baa igu yiri waa ninkii xisbiga lahaa siyaasi axmed al imaam oo ka tirsan xisbiga kulmiye oo maanta magaalada gabiile kula hadlay telefishinka cba ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye oo lagu dooran dooro shirweynaha xisbiga kulmiye labaatanka bishani uga furmaya magaalada burce ee xarunta gobolka togdheer axmed al imaam ayaa sheegay in madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi aanu shacabka reer gebiley u gudin abaalkii ay ku lahaayeen sida uu hadalka u dhigay sidoo kale axmed al imaam waxa uu dhaliilo u soo jeediyey guddiis kugu jirta cuqaal iyo waxgarad oo maalmihii ugu dambeeyey gobolka gebiley ka waday ololaha jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye kelmadda koowaad waxa weeyaan ee raba inaan ka hadlo tartankaasi xisbiga kulmiye ka dhacdhacaya kelmadda koowaad waxay tahay hanka waa wax loo dhasho waa wax qofku la yimaado wax qabiilku keena ma aha waa wax qofku markaa waxa weeyaan intuu la yimaado uu ka meel gaadho hanku markaa waa waxa ummaduhu meel ku gaadhaan taswaata koowaad ta labaad waatu madaxweynaha ku saabsano madaxweynaha markii loo sheegay ee ay guddidu u tagtay ee ay markaa lagu dhisay adaa yidhi anaa damcay iyo doorka ah lagu dhiso maalintaad ii sheegay sayd lahayd damac baan leeyahay waa nigii ku ag joogsanay markaa weeyaan waa nagii ku dhisnay markaa haddii sharci toole aad lagu dhisay maanta markii lagu yimiday waxay ahayd inaad dadka madax ay soo gelisay ma ahayne waxa inaad tidhaahdo warkii ila dagaalamay baan siinayaa inaad taa xaq baad u lahayd taa xaq baad u lahayd inaad tidhaahdo maya kan aad u yeedheen baan siinayaana xaq baad u lahayd laakiin inaad wareegaysata xaq ubaad lahayn madaxweyne taa xaq umaad lahayn haddaad saa markaa wax weyn uga meeraysatana annaguna go'aanka waanu leenahay taariikhdana waa lagu gelinayaa go'aanka iyagana waanu qaadanana taas waa taa weeyaan ta kale tartanka gobolka ka dhex socda oo seegtay markaa waxa weeyaan qolada markaa waxa weeyaan gobolka ka socotayna innamada inay isku dilaan may ahayne waxay ahayd inay yidhaahdaan haddii markaa waxa weeyaan tanaasulaad inay la yimaadaan ma ahayn dabcan laiskama tanaasulo waa la kala goostaa xuquuqda siyaasiga waa la kala dhacsadaa wax markaa lagugu siinaya markaa waxa weeyaan hees iyo geeraar iyo gabay lagugu siinaya maahe xuquuqdaada waa la soo qaataa marka guddida anu guddidaas waxaan ku magacaabayaa guddidii tanaasulaadka sharaf iyo karaamana ma nooma yeelin magacaygiina uu ku tunteen iyagana intaas u dhaafin maayo gobolka guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa ciddii gobolka ka sharaxan ee xisbiga kulmiye ka soo baxda ee innamadeenna qofkii damciisu meel sare gaadhsiiyo qofkaasun baa taageeraysaan waanad mahadsantihin waxaa jirta musharixiin badan oo ka tirsan gobolka gebile adigu yaa taageersan tahay yaa si doonaysaa in uu jagada guddoomiye ku-xigeen qabto xisbiga kulmiye eed ka soo jeeda dee waxa alla wixii xisbiga ku biiray ee ka soo jeeda gobolka gebiley ee tartanka gala ee iyagu mowqifkooda caddeeya ee meesha soo istaaga ee bulshada dee waxa weeyaan 300 iyo siyaado ayuu ka kooban yahay golaha dhexe xisbiga kulmiye waxa alla wixii markaa waxa weeyaan qofkii isyidhaahda markaa waxa weeyaan damcaa ku soo baxa ee magacaa reer gebiley wuu nagu bedeli karaa qofku doono markaa ha ahaado qof alla markii qofkii ku guulaysta ee ay reer soomaaliland la qaataanba gebile wuu matali karaa markaas waxaa iminka musharaxiinta ka hadhay waxaa ka mid a cabdicasiis somaale bal ka waran hanka cabdicasiis somaale ee u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka oo ahaa siyaasi horenu musharaxo haddaad weydiisay walaal siyaasigaas markaa waxa weyaan cabdicasiis somaale cabdicasiis maxamed somaale cabdicasiis maxamed somaale wax qof iminka xisbiga ku soo biiray maaha waa raggii xisbiga lahaa madaxweyne muuse biixi baa igu yidhi waa ninkii xisbiga lahaa waa ninkii xisbiga lahaa buu guuri markaa maadaama ninkii xisbiga lahaa raggii xisbiga samaysta uu yahay ya waxa weeyaan tartanka lala galaana inuu adkaanayo qof kastaba warka way muuqata markaas sakariya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gebiley maasha allah soo dhowaada
لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كو دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121